sida aad arkayseen telefishinka Star waxa uu u gurgalay goobo kala duwan oo uu yaalo xashiiska keena nadaafad darrada iyo cudurrada oo ka mid ah degmada Ibrahim Koodbuur. Haddaba waxa si guud uga warbixiyay oo telefishinka Star uga waramay xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gaar ahaan degmada Ibrahim Koodbuur. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu galay xilli barwaaqo oo nimco oo Ilaahay uu inoo shubay oo uu inoo iba furay nimcadiisii oo roobkii inoo daayo. Waxaa la yidhi nimco walibana nusqaan leh. Nimcadaasi waxa weeye waxaa ka dhalan karaa waxyaabo badan baa ka dhalan karaa, oo waxaa ka dhalan karaa dadka degay maaragtay intii sababkii hore ka dambeeyey dadka degay laagaha u haysta inay deegaan yihiin ama dhul ay ka dhigtaan. Waxaan leenahay walaal, iskaga guur dariiqa biyuhu ay marayaan, ha degin, ka fogow baan leenahay dariiqa biyaha, waayo waxa weeye haddii aad degto adiga iyo ubadkaagaba halakad baad gelinaysaa. Walaal, waxaan ku leenahay tii horeynu ogeyno saqdhexe madaxweyne aad soo kacisay maayirke, mar labaad ha soo kacinina. Waxaan leenahay ka guuraan leenahay dadweynaha caasimadda ee dega biyo mareennada, gaar ahaan shacabka degan degmada Ibrahim Koodbuur, oo laga yaabo dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo yidhaahdo xildhibaankii guud maxaa degmada ku koobay. Horta waxa weeye taasi waxa weeye waxaan ahay xildhibaanka wakiilka ka golaha deegaanka uga degmada Ibrahim Koodbuur. Guud ahaan waxaan ka hadlayaa caasimadda. Waxaynu ognahay walaal, waxaad ogaataa dadkayga sharafta leh ee ree Hargeysa ee ree Ibrahim Koodbuur, waxaan u sheegayaa caafimaadku wuxuu kuu jiraa intuu qashinku kuu jiro. Waxaynu ognahay xilligan lagu jirana inuu xilli xasaasi yahay. Guud ahaan inagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha iyo guddiga qaran, awaamiirtay soo saareen, iyo amirka meyrka caasimadda iyo golaha deegaankaba, waxaan leenahay ha loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxaysa guddiga heer qaran ee ka hortaga cudurka coronaviruska. Ha loo hoggaansamaan leenahay, ha laga fogaado shacabku meelaha ku ururayaan, yaan la isku ururin baan leenahay, ha la kala durko, yaan la isqaadsiinin. Inaga Ilaahay waxba inoomu keenin, Ilaahayna inoo keenin ma Ilaahay idinkiisa, laakiin waxaan leenahay aynu ka taxadirno, aynu ka hortagno. Ka hortag waa inaynu samaynaa, waa inaynu ka fogaanaa oo aynu iska ilaalinaa in qashinka aynu la derisno oo aynu in badan ku haysano guriga. Waa inaynu iska ilaalinaa in aynu qashinka dibadda u soo saarno oo aynu ku daadino meelo aan munaasib ku ahayn. Waa inaynu qashinka saarnaa shirkadaha ku shaqada leh ee loogu talagalay ee ilaalinaya ee qashinka guraya. Gesta kalena xildhibaan Axmed Daahir waxa uu fariin iyo digniin xambaarsan u diray biraha laydhka shirkadaha leh oo uu ugu baaqay in ay dadka ka nidaamiyaan qaabka ay shirkaduhu u geliyaan dabka. Waxaan u yidhi digniin baan u direynaa, waxaanu digniin siinaynaa oo kale dadka ka dhistay ama maxaan ku dhahdaa meelaha biyuhu ay marayaan, dadka ka sameeyey maxaan ku dhahaa ka sameeyey boorarka ka sameeyey iyo biraha laydhka kuwa ku taagay, digniin baan u direynaa. Waxaan leenahay ha laga furto oo ha laga qaato meel ay biyo marayaan in lagu taago bir laydh, in lagu taago bil maxaan ku dhahdaa xayeysiis oo boora in lagu taago, digniin baan uga direynaa. Qaar badan baanu cagafta gelin doonaa. Waxaan u sheegaynaa oo digniin u siinaynaa dadka inay ka gurtaan oo ay ka furtaan oo ay ka qaataan meelaha aan ku munaasibka ahayn ee biyuhu ay marayaan. Digniinta waxaanu siinaynaa dadka biraha laydhka ee xadhkahoodu hoolan yihiin, xadhigoodu daba uu dabka sido isagoo danabaysan oo hoolan oo biyihiina dhex maraya oo birtii ay dul ilaa hoos ay gudbinaysa dabka, inay ka waantoobaan oo ay shacabkooda aanay layn baan ku wargelinaynaa. Waxaynu ogeyn roobabkii hore inay 3 qof inaga dilay laydhku, baynu ogeyn. Waxa weeye waxaan leenahay walaalayaal, shirkadaha laydhka bal waxaan leenahay birihiina dib ugu noqda, laydhkiina dib ugu noqda, xadhkaha hoolan waa in laga ilaaliyaa oo aan xadhigga la hoolin. Hadduu hoolan yahay waa inaad safety u samaysaan. Xadhigga hoolan waa in kaabada la saaraa, laakiin xadhigga hoolan ee birta saaran waxa weeye dul ilaa hoos u darabaysan yahay, kaasina halis badan buu xambaarsan yahay. Digniin baan u direynaa. Waxaan leenahay ka waantooba oo iska ilaaliya, riski hayna gelinina ayaan leenahay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibrahim Koodbuur oo isna halkaasi ka hadlayna waxaad leed iska mid ahaa waqti xasaasiya lagu jiraa oo dunida xanuuno badan naafeeyeen oo waxyaabo badan oo nadaafad darrada ka mid ah ay keento. Marka dadweynaha caasimadda gaar ahaan degmada Koodbuur Ibrahim Koodbuur waxaan u wacyigelinaynaa inay qashinka iyo meelaha ilalaha ay biyuhu maraan inay ka digtoonaadaan. Xamed Jowhar iyo Xamse Darbaani, telefishinka Star, magaalada Hargeysa.